odayaasha aniga waxaan ku dooranayo shirkoodan iska jeclaa odayaasha aniga oo heli kara oday 80 jira dheemanka lagu yeeyo ku dhex jiro ma heli doono wiil 20 jiro qalanjadan quruxda badan u jeedaan xoolaheeda waxa iska leenin oday oo 80 jira badalan muuqaalka iyo sheer garay galmudug waxa iska soo daba dhacaya dhacdooyinka cajiibka ah ee laga soo warinayay deegaanadaasi haddii aad maqli jirtay gabar lagu qasbay oday ama nin da ah in ay guursato daawada waxaan hadda ku hayaa gabar iyadu dalbanaysa nin da ahaan ka weyn oo ciroolo ah si ay nolosha ula qaybsato gabdhaha hadda muuqaalkan daawanaya aniga waxay ila tahay inaan ka aqli badanahay sababtoo ayka habeen walba dhooc 20 jir la hadlaan oo ciyaalsiya aniga oday weyn 80 jir aan jeclahay oo la hadlaa habeenkii la arko Sahra Caato oo joogta deegaanada galmudug waxay sheegtay arrin ciroole iyo saqiirba ka yaabisay taasi oo ah in odayaasha 80 sano jirka ah dhinaca sariirta ama gogasha ay kaga fiican yihiin wiilasha da'da yar ee maanta jira sida aan wada ogsoonnahay inta badan gabdhaha Soomaaliyeed aad ayay u necab yihiin in uu oday ka kor qufaco oo ay markaasi sariir la wadaagaan balse Sahra Caato ayaa qaadatay go'aan cajiib ah inta aanan muuqaalkan oo dhammaystiran kula wadaagin fadlan daawada muuqaalkan like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo fariintan ay u gaarto una share garay saaxiibada qiimaha leh ee Facebook oo kugu weheliya si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale ilaa aan shaqaansiga bilaabay ilaa hadda waxaan jeclahay inaan oday 80 jira aan guursado oo nolol la wadaago waana la wadaagi doonaa insha Allah saan rajaynayo aniga jimco walba odayga 80 sano jira waan wada lahaay beer dalxiisan tagi lahayn sawiraan soo wada gali lahayn aniga odayga 80 sano jira hadii aan guursado magaalada afkas waa qacanta ku dhigan la mar laasash hadii soo fiiriyaan waxa ay galaan dad qof walba jacayl aniga odayga 80 jirka aan jeclaa macnaha Sahra Caato oo ku nool deegaanada galmudug ayaa sheegtay in aanay doonayn guursanayna nin da'diisa ka hooseysa 80 sano waa arrin la yaab leh waxay sheegtay in wiilasha yaryar aanay jacayl iyo naxariis waxba ka aqoon oo ay iyadu si gaar ah uga hesho odayaasha waaweyn ee ciroolayaasha ah iyadoo xustay in odayaasha ay shirkooda jeceshahay magacay waa Sahra Kuweyn waxaan joogaa degmada Gurceel waxaana gabadh ugu caateysan degmada Gurceel mustaqbalka waxaan jeclaan lahay nin oday 80 jir inaan guursado aniga odayaashu way naxariis badan yihiin dhan walba way ku fiican yihiin odayaashu wax garad waaye dhooc 20 jir oo aniga ugu faca ma doonayo Soomaalida hore wuxuu ugu mahmaaday naag ninkii dhali kara dhaqi kara halka odaga 80 jirka kama suurtagelayso inuu inta ku soo waco oo ku dhaho naaskaada tus iyo kilkiladaada tus iyo futadaada tus kama suurtagelayso laakiin wiilka 20 jirka inta ku soo waco wuxuu ku leeyahay asagoon xitaa wax wajiga ka leeyahay aan la arkin naasahaada tus iyo video ii soo dir horta badan dadku waxay dhahaan odayaashu dhanka sariirta kuma fiicna balse aniga waxaan aaminsanahay odayaasha dhanka sariirta boqolkiiba boqol way ku wanaagsan yihiin aniga odagaan jeclahay ilaa 8 saac waan wada hadalnaa sababtoo ay taan waan is jecelnahay anigana waan jeclahay isagana waan u jecel yahay marka kalama maarno waqti walba waan isla wada hadalnaa habeenkiina badanaa waan wada hadalnaa ilaa adiga 8 saac laga gaarayo waan hadalnaa hooy dhalinyaro aniga hay soo wicinina taleefankii waa iga dafideen aniga wiil dhalinyaro inuu isoo waco ma doonaayo halka oday 80 jirka oo jecelaha iga badan aniga oo heli kara oday 80 jira dheemanka lagu yeeyo ku dhex jiro ma heli doono wiil 20 jiro qalanjadan quruxda badan u jeedaan xoolaheeda waxa iska leenin oday oo 80 jira badalan muuqaalka iyo sheer garay